gudoomiyaha gobolka gudoomiye ku-xigeenadiisa gudoomiyaha degmada taliyaha qaybta agaasimaha cabdiraxmaan cuqaasha shananada cabdirasaaq in alla inta ka soo qayb gashay ma tirin karo dadkuna waa badan yahay maamulka garoonka ciidamada cuqaasha odayaasha kale waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka reer boosaaso oo dhan boosaaso khaasatan dadkii dhallinyarada u badnaa ee taagnaa bannaanka salaanta islaamka ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad bay farxad iigu tahay inaan boosaaso si rasmiya maanta uga soo degno anigu waftigaygu waa ku ciil qabay waana balaankana way igu jirtay inaan safarkayga ugu horeeya ay boosaaso ahaato maalin dhoweed haddaad maqasheen ayaan dhoweed si emergency baan habeen dhoweed u imi rasmi mu ahayn laakiin salaantii gudoomiyaha iyo odayaal baan idiin soo faray waxaa iyana aanu mahad celinayaa reer boosaaso dhan oo gudoomiyuhu ugu horeeyo in allaale intana soo dhoweysay aad baan ugu mahad celinayaa ilaah baa mahaddaa leh haddii aanu idinka warramo safar aniyo wafdi aan hogaaminayo ayaa waxaan u baahnay safar shaqo aanu ku maqnayn dhowr dal baanu soo maray dalka Jabuuti Imaaraadka waxay isugu jireen dalalkaasi safaradaasi mid shaqo iyo mid shakhsi ah runtii haddaan Jabuuti idinka bilaabo waxaanu kala qayb galnay maalintii xorriyaddooda baanu kala qayb galnay 27kii bishtan ahayd aad iyo aad baanu maxay tahay ay noo soo dhoweeyeen aadna ugu mahad celinaa si dawladnimo ah oo runtii aad iyo aad aanu abaal ugu hayno ayay noo soo dhoweeyeen intii aanu joognayna kulamo badan baanu la yeelanay si fiican baanu arrimahan uga wada hadalnay aanu isugu afkaranay wadadaynu walaalnahayoo abaal badanna inagu leh oo ay ugu weyn tahay mid practical oo la arko heel walaaloo kale nafahoodii wiilashoodii iyo gabdhahoodiiba nafahoodii u huray oo dhiigooda u daadiyey waynu wada mahad celinaynaa safarka noogu xiga wuxuu ahaa imaaraadka weelena waa doonayay buuri xona way weheliyeen runtii shakhsina waa iska ahaado safar caafimaad iyo waxbuu ahaa dadyo badanna waa iska aragnay aanu wixii aanu ka soo wada hadallayna waa isku afkarannay waxaa ilaahay mahaddiisa inaanu maanta ku soo noqonnay magaaladii annagoo nabad qabna oo waddankiioo nabad qaba aanu u nimi sida aad sheegteen waa safarkii ugu horreeyey ofishalka ahaa intii aynu ka gaadhi karro waa idinla joogaynaa waana u kuurgelaynaa howlaha socda aadna waxaan ugu mahad celinayaa maamulka iyo odayaasha iyo shacabka nabadgelyada boosaaso oo runtii aanan ka maqlin ilaa intaanu ka maqnayn oo ku timi dadaal shacabka iyo maamulkaba dadaal iyo amar ilaahayba ku yimi aad baan ugu mahad celinaa waxaanu ilaahay ka baryaynaa inuu sidaa ku sii socoto bari iyo waddankeenoo dhammiba aad iyo aad baad u mahadsantihiin wixii intaa ka dambeeyana waa suuraysan doonnaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi